بهد marka ayay ku saw dhashaan ee lixda bilood ugu horeysa waxay bilaabaan wax la dhaba bubbles yani in ay hadaaqaan oo kelmado badan oo isku jira ay maxay soo daayaan marka ay gaaraan sanad oo 12 bilood ila 10 bilood ah waxa ay bilaabayaan in ay kelmad ku dhawaaqi karaan la fahmi karo sida aabahood oo kale aabahooyadood oo kale baba mama oo kale marka ay gaaraan 12 bilood ama ilaa 15 bilood waxa ay bilaabaan kelmad dhameystiran in ay keeni karaan oo ay naftooda ku cabirayaan marka ay sanad iyo barka gudbaanay laba sanad gaadheen waxa ay bilaabayaan in ay bilaabaan kelmesin yani sentence dhameystiran waa uu akhriyaa almayri marka uu hadaba gaadho 3 sano waxay noqonaysaa inuu fully developed yahay in aanay wax xidi barrier inuu carab laayo waa laga yaabaa laakiin in upgrade saa uu awoodi karo inuu ilmahaasi isku xiriiriyo kelmado fara badan oo ku cabirayo waxa maxay hariiriisa hadaba waxa maxay muhiim ah ilmaha yar marka uu yar yahay oo sanadka hore ku jiro in la ogaado in language barrier ay ku jirto noloshiisa oo ah hadii waxyaabaha aad weydiinaysay waxyaabaha u direyso oo si fiican u fahmayo laakiin aanu magraas awli jawaabin waxba maxay ka warwareen laakiin hadii wax u direyso isla sanadka koowaad ba aanu fahmin sagoo aan hadda kula hadlin aanu fahmin ba waxyaabaha aad u direyso ama waxyaabaha weydiinaysa aanu magraas response sax ka bixinin ana maxay aan akhtar hore ka gaadho ayaa maxay kula gudboon een hadaba carruur ba jirta maxay yani la habsanta hadalka oo sanad yani dib u dhacda ama laba sano oo ilaa 5 sano markii gaareen hatta waa maxay muhiim laakiin ilmaha ay wax fahmayo oo si fiican kula tacaamulayo si fiican ku magraasa communication kiisu fiican yahay ayaa markasta qofkii magraasa waalidka ahaa dejin karta xaaladiisa laakiin hadana taas meesh ku jirin waa takeenisa in dhakhtar la aado waqti hore si maxay looga gaaro wixii magraasa laga badbaadin karo hatta ilmaha yar waa 6 jir sorry ilmaha yar waxa uu hal sano jirta marka yani isla hadda waqtigan baa la arki karaa in ay si fiican magraansa u hadli karto waqtiga soo socda bal fiidiyogan aan daawano sida uu fiidiyogan u sharxayo magraansa ilmaha yar telefoonka la daawadsiinayo gabadhu kale hadleyso si ay ula react garaynayso kisa en sida hadii marka bye bye la yiri oo kale ay gacanta u taageeso sidoo kale waxa halkaan ka arkayna en marka maxay gabadhu telefoonka dhex hadlayso in ay ilmaha yar sugeyso intay hadalka dhameeyso even hadii ay su'aal weydiiso in ay ilmaha yar isku deeyso in su'aashka jawaabto iyo doonto iyo garan ba laakiin hadana adarkiso si normal ah in ay isugu deeyso in ka jawaabto en hooyadeedo kale marka ay joogto ay leedahay okay dhe marka okay oo toron samaynaysa in ay su'aal iyo jawaab wixii ay tahay oo arkataa laga rabo in jawaab bixin karto magaraas marka sida marka aragto ilmahaaga yareen magaraas alert yahay soo jeedo waa arrimahaagu waa alxamdulillah laakiin haddii misal telefoon karo kale ama whatever waxa inta haato aanu yani respond fiican bixinayn wanaad waqti hore ka gaadho inta aanay ku dhicin language barrier halka warkan kala socotaan macluumaadkan ka qaadanaysaan waa channelka Somali Healthy Lifestyle 1 waa Dr. Abdullahi Waaysoodin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh